بسم الله الرحمن الرحيم في دون أكسن قد بدأ وركض عد الرسالة عاونا كود وقوة وين وحا قيبكا شريف شيخ أحمد وسود الجراء لكم من مدحوني عشر مامولة بونت لاني تشوب لان مدحوني حق المدوق وكل لقاته وكيلة قرمدة ميدبي سفير كمرايكان كاي سومالي كدب سفر كيمانت مقدشو وكسو نقضي لقيسي قد دعوة بدا كيني سومالي ومالنت اللي بعد كسعون يسمح كمدة هيك مدحونها الصوماليا يوزير فوزيو ومنطقة التلال كوفي سقال التوبان اللي كان دلك دولة كينيا وشكتين عرنت كيس كبدا يوجد بدو أن تقولها ما إن كي قرب مدم دبب وزير كم إلى جودي كجرمة كقرن يا أبارها ومنطقة دق العقد جارسي قب كم إلى جبل كاسجد أو حلا ذب بين أدنى ما يكجران جودي قال لقوم رنسي هاي دور شوي كوصوص على وركوس على سنار ما هدور شدم حكومة UK أو صوماليا صومالي قدر تدلل كي كم منوع دل كده قبر الله حل سعرين بريطانيا قصة ميان تلال كوفيد سعالي طبنا قيبهان دقا قيبهان تلال كاسي لكن مقدشو سعودي قاو عيدا مدى مرايكن كا سلقا عيدا مدى مرايكن كا بغداد أو لدوقيا إيه قبدا أود بدن إلا دلاتي كين شرؤون أو دقنين كمدن بيسا أودر تدولة مرايكن كا marka la fiid wanaagsan waa 16 maars sanadka 2022 qodobadaas waxay ahaayeen wararkeena caawa kooda ugu waaweynaa dhageysiga maxkamada dacwada badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa maalinta labaad ka soconaysa dalkaasi waa magaalada Hague oo fadhiga maxkamada iyadoo Soomaaliya maalinta labaad ay jeedinayso qaybteeda kaga aadan dacwada afka warkii ugu dambeeyay halkay wax marayaan dacwadaas oo weli socota Rijal Cabdi oo la jeegrijal maxaa ka soo kordhay in aad iyo aad baa maasantahay in maxamed maxkamada caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ayaa markii labaad ee maanta dhigaysatay dacwada mulanka badda ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya waxa labada maalmood ay ugu horeysa sida hore ee maxkamada ay u shaacisay fursad la siiyay qareenada Soomaaliyeed iyo labada dambanaha dawladda Kenya iska leedahay inay hadalkooda jeediso kiiskan waxa ka maqan qareenada dhinaca dawladda Kenya kadib markii ay dawladdu sheegtay inay isaga baxday dacwada iyadoo arrimo dhowr ah u soo baxay oo qaarkood ka mid ah in dhaxdhaxaad la'aanta maxkamadda inaysan qarash ka haysan kiisaska cudurka COVID-19 ee dalkeeda iyo qodobo badan oo halkaas ku soo gudbisay Soomaaliya hadda kaliya ayaa dacwada laga dhageysanayaa waxa u taagan ilaa iyo 5 gayaqaan oo caalami ah oo difaacaya Soomaaliya iyagoo soo jeediyay maanta arrimo badan oo ku saabsan sida ay Soomaaliya u difaacayaan iyo sida Kenya ay badda Soomaaliya ugu soo xadgudubtay garyaqaanada u doodaya Soomaaliya waa ilaa iyo 5 garyaqaan oo dunida caanka ah si weyn loogu yaqaano waxa kamid ah Paul Schaker oo ah garyaqaan khabiir u dhashay Mareykanka waxa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay dadka takhasuska dheeraadka u leh sharciyada la xiriira muranka badda professor Philip Sandis waa dadis waa 60 sano jir waa qareen British ah waxa uu ka tirsan yahay hay'adda garyaqaanada dunida waxa uu ka soo qalin jabiyay jaamacad Hartford ee Wayne isagoo ku guuleystay dacwado badan oo dhanka badda ah muddo dheerna waxa uu ahaa macallin culumta qiraafka badda ka dhiga jaamacadda ku yaala Mareykanka qofka saddexaad waa professor Alan Betis oo ah garyaqaan 72 jir ah u dhashay dalka Faransiiska isla markaana muddo dheer ku jiray shuruud caalamiga ah waxa uu culuumta sharciga ka bartay jaamacad ku taala Brazil kadibna Paris ayuu wareegay halkaas ayuuna muddo dheer ka shaqeynayay sharciyada dhanka badda waxa uu la taliyay dhanka sharciga ah u noqday dawladda Faransiiska muddo dheer isagoo badaha qaabilsanaa qofka afraad oo ah haweeneyda kaliya ku jirta garyaqaanada u doodaya Soomaaliya waa garyaqaan Alina Miron waa macallimad wax ka dhigta jaamacadda Ankaras ee dalka Faransiiska oo ah wadankay ka soo jeedo waxa horay ay qareen u noqotay maxkamadda ICJ ee haddaba ay Soomaaliya ka difaacayso waxa sidoo kale kasoo shaqeysa qareenada midoobe waxay hadda ka mid tahay qareenada khibradda u leh Soomaaliya ee dacwada badda iyadoo ka shaqeynaysa dadka ugu dambeeyay iyo dadka ugu horreeyay intaba qayb ka ahayd qofka shanaad waa Edward Crane waxa uu dhashay dalka Ingiriiska waa qareen caalami ah oo ku takhasusay noocyada kala duwan ee shuruucda caalamiga ah gaar ahaan kuwa badda
muddo dheer ayuuna soo shaqeeyey. Mas-aanka wuxuu horey la taliyay ugu ahaa madaxweyne Jalen oo uu la soo shaqeeyey sannadihii u dhexeeyey 2018-kii ilaa 2020-kii. Waa 5 qareen ee Soomaaliya u doodaya maantana waxay jeediyeen difaacooda ku aadan inay Soomaaliya difaacaan, iyagoo aada ugu dheeraaday in Kenya sababaha ay u maqan tahay ay ka mid tahay inaysan waxba meesha u hulin oo Soomaaliya baddeeda ay caalami tahay la waafajiyey, sida qareenka uu sheegay. Mid sidii horey waa wadamadii gumaystuhu u haysta marka la eego Soomaaliya baddeeda inay tahay mid iska cad oo horeyba heshiis looga gaaray ayna ku jirto xeerka badaha caalamiga ah. Badda Soomaaliya inta ay tahay mid Kenya la yaqaan, laakiin Kenya ay doonaysay inay ka faa'iidaysato hanaanka dowladda Soomaaliya oo jilicsan, sidaasna looga hortagay. Marka dacwaddu weli way socotaa, maxay noqon kartaa natiijada, iyo maxkamaddu maxay ka dhigi doontaa beri oo Kenya ay leedahay labada maalmood ee soo socota? Sida horeyba loo sheegay, waxaa iska le dowladda Kenya, waxaa la sugayaa go-aanka dowladda Kenya, inkastoo ay shaacisay inay ka baaqatay, laakiin warka rasmiga waxaa la ogaan doonaa xilligeeda marka la gaaro, in qaab owleh inay kaga qayb gasho, iyo in sidii horeyba u shaacisay si toosa kaga maqnaatay intaba. Kadibna waa lasuu soo laaban doonaa iyadoo mar kalena arintaas maxkamaddu ay go-aankeeda ku dhawaaqi doonto. Lama oga ilaa hadda ku dhawaaqida cidda guusha ah raacday inay tahay mid degdeg ah ama mid soo daahaysa. Waa go-aan ku xiran maxkamadda. Dooda maxkamadda oo dhanka afka Soomaaliya ah weli way socotaa, diyay soo ilaatay maxkamaddu waxa ay ka tirahdaba beri oo Kenya ay leedahayse. Wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isla sheekooyinka taalana ka bixin ee Kenya qudheed waxa ay sheegtay in arrinta kiiska badda ay u gudbin doonaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Dowladda Kenya ayaa go-aan ku gaartay in kiiska badda ay u gudbin doonaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay, iyadoo shalay maxkamadda ICJ ay bilowday dhageysiga dacwadda badda xilli Kenyana iskaga baxday maxkamadda oo aysan soo xaadirin fadhigii shalay dooda laga dhageysanayay ergada matalaysay Soomaaliya. Warbaahinta Kenya saakidii hore waxay baahiyeen amay qoreen dowladda Kenya xubno ka mid ah golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay kiiskan badda ay u gudbin doonaan. Qorshahan ayay Kenya ka damacsan tahay inay sii dheereyso dooda muranka badda oo la filayo in maxkamadda ICJ ugu dambeyn bilaha soo socda ay soo afjarto xukun ay ku dhawaaqdo. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa inay Kenya ay ku jirto xaalad quus ah marka la eego guuldarooyinka Kenya ay gaaraya, iyo sidoo kale iyadoo garaawsan inaysan haysan dokumentiyo muujinaya oo keeni kara inay ku guuleysto badda aysan milkiyadooda lahayn, laakiin ay sheeganayso. Xeerbeegtida maxkamadda ICJ ayaa shalay diida codsiga kaga yimid xeerlaaliyaha guud ee Kenya oo doonaya in 5 daqiiqo la siiyo si uu usoo bandhigo sababaha oo go-aankan u qaatan ama u qaadaceen maxkamadda, hase yeeshee dalabkaas ayay maxkamaddu gaashaanka u duruurtay. Lama oga maxkamaddu fadhiga beri ee Kenya ee dooda afka beri Kenya ay leedahay sida laga yeeli doono, iyo go-aanka maxkamadda arrinta Kenya wuxuu ka noqon doona, iyo si guudba go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda goorta soo bixi doono. Waxaase naga xasuusinaa falanqeyn ku saabsan isla arrimaha maxkamadda iyo 5 qareen hadda idiin soo bandhignay. 5 qareen idiin soo bandhignay dhammaanba macluumaadyada ku saabsan nuxurka doodoodii galabta ayaan dhammaan barnaamijkeenii caawa aan ku soo qaadan doonaa. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Shariif Sheekh Axmed waxa uu kulan ula qaatay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha midooda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan gaara Muqdisho kula qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dan iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan tan doorashooyinka khilaafka adag ee weli ka taagan dalka, iyo sida lagu sheegay qoraal kooban oo ay soo saartay dowladdu. Waa qoraal kooban ay soo saaray dhinacyadan kulmay. Gudoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa shir gaara la qaatay xubnaha madaxdiya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Dan iyo Axmed Madoobe, waxayna isla garteen xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan sida doorasho wadan ogol ah dalkan kaga dhici lahayday, iyo in la daadiheeyo doorashadu ay noqoto mid wada ogol ah, iyadoo laga eegayo ama iyadoo aan
dib loogu naqeynayna burbur iyo dagaallo sokeeye ee dalkan soo ragaaday ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka ku saabsan kulankan waxaa lagu baahiyay bogga Facebook ee madaxtooyada Puntland, waxaana lagu yiri madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Dani hoygu ka degayahay Muqdisho wuxuu ku qaabilay madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas waxaa ku weelinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho iyagoo ay degan yihiin xeendaabka xerada Xalane oo halka sida weyn ammaankeeda loo ilaaliyo, halkaas oo ay dalbadeen in la dejiyo maadaama sida ay sheegeen aysan kalsooni badan ku qabin goobaha kale ee Muqdisho. Waxaa weli qabsoomi la shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo gogoshiisu la dhigay xerada Xalane, waxaana jira warar sheegaya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada taabacsan dowladdu in gogoshaasi ay dalbadeen in loo wareejiyo madaxtooyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor maanta soo gaaray Muqdisho kadib maalmo safar ah uu ku joogay waddankaasi Turkiga. Waxaa weli dalka ka maqan aan soo gaarin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcaziis Lafta Garan, kaasoo sida la sheegay asna Turkiga jooga lana filayo in Muqdisho uu soo gaaro. Haddaba dhinaca kale, isla madaxweynaha Galmudug Qoorqoor isla maanta markuu soo gaaray Muqdisho waxa uu la kulmay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto iyo ergiga qaramada midoobe. Beesha caalamka ayaana cadaadis xoogan durba ku bilowday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor kadib kulan dhowr saacadood qaatay maanta Muqdisho ay kula yeesheen markiiba uu kasoo degay garoonka diyaaradaha. Wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobe ee Soomaaliya Ambassador James Iswaan iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa labaduba siyaabo kala duwan kaga hadlay kulankii maanta ay la qaateen Qoorqoor. Qoraal ay madaxtooyada Galmudug soo saartay kulanka James ayaa lagu yiri madaxweynaha Galmudug ee ergaya gaarka ee qaramada midoobay James Iswaan waxay ka wada hadleen dadaallada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shirka lagu muransan yahay ee arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-dii Sebtembar la gaaray, sidii loogu mardhalin lahaa iyo shirarka gudyadii farsamo ee Baydhabo ay ku soo gaareen 16-kii Februari. Madaxtooyada ayaa sidoo kale tiri Donald Yamamoto ayuu la kulmay madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ee danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dadaallada beesha caalamka ay ugu jiraan qabsoomidda shirka lagu dhameystiray arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 ee Muqdisho iyo shirarkii gudyadii farsamo ee Baydhabo 16-kii Februari. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa risaala u sheegay in Iswaan iyo Yamamoto labaduba ay ku cadaadiyeen Qoorqoor inuu aqbalo shirka beesha caalamka ee garwadeenku ka tahay ka dhacay Xalane, kaasoo shaki badan la gelinaya qabsoomidiisa. Qoorqoor oo ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya ayaa maalmihii dambe soo baxayay diidmo dadban oo shirkaasa si lamid a Lafta Gareen oo sina ka mid ah xubnaha taabacsan Villa Soomaaliya ayaa laga shakisanaa in uu si weyn kaga soo horjeedo shirarkan Xalane la qorsheynayo. Weli warkeenaya saaxiibyaal la socotaan, wasiiro ka mid ah dowladda federaalka kuna jira guddiga gurmadka abaaraha ayaa maanta gaaray deegaano ka mid ah gobolka Segedo, iyaguna halkaasi ka sheegay in lacago dowladda Soomaaliya ugu talagashay si lala dagaalamo xaaladda bini-aadannimo ee ka jirta gobolka Segedo ee abaaruhu ay ugu horreeyaan. Cali Xasan Cali ayaa eegaya. Guddi wasiir ah oo ay hoggaaminaysay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda xilgaarsiinta Qadiije Maxamed Diiriye oo maanta gaaray gobolka Gedo ayaa waxa ay gaarsiiyeen lacag ay dowladda ugu deeqday dadka halkaasi ku nool oo ay saameysay abaartii biilaanta. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda xilgaarsiinta Qadiije Maxamed Diiriye oo markii ay gaareen Gedo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dadka ay saameysay abaarta iyo biilaanta ay gaarsiiyeen lacag $100,000 ah oo loogu talagalay in loogu sameeyo biyo dhaamin iyo gargaar degdeg ah. Waxa ay sheegtay in dadka ay saameysay abaarta iyo biilaanta ee ku nool gobolka Gedo ay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar degdeg ah oo ay Soomaaliyeed si loo badbaadiyo. Dadka shacabka ah ee dhibaataysan waxayna ku baaqday in gargaarka aan la siyaasadeen ee laga wada qayb qaato. Dadkii go'doonka ku jiray ee kunka qoys ahaa ee aan gaarsiinay magaalada Xudur ee gobolka Bakool Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta Strong Together waxay kaga qayb qaadanayaan qarashka biyo dhaaminta $100,000 jeebkii ay ka soo bixiyeen
iyo garashadii ay garteen ilaahay ha u barakeeyo ha u laba jabaaro cabdishakuur iyo tiimkiisa annagana wasaaradda waxaan leenahay shukran jaziilan gacantii ay nagala geysteen gurmadka xaaladaha bini aadamnimo dowladda na jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo waxay ugu deeqday 100,000 oo biyo daamin ah waxyaabo nugul baa jira shalay waxaan wasiirka ahaa wasaaradda dhalinyarada sporti waxaan ku qaylin jiray 700,000 iyo in ka badan oo wax sporti ah dadka soomaaliyeed oo dhan waay warbo siyaasadda ha laga dhaafo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir maanta waxaa ka sii nugul arrimaha bini aadamnimo iyo wasaaradda aan joogo ma rabno intaan in ay siyaasad saamayso qof damiir lena maba aha xaalad bini aadamnimo inuu siyaasadeen cid alle ciddii wax ka geysan karta qadaje maxamed diiriye iyo ahayd oo wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka xukuumadda UK-na Soomaaliya waxay ku dartay dalalka ay ka mamnuucday dalkeeda inay soo galaan dadka halkaas ka imaanaya warbixintan wariyaha shukri ayaa Yunus Kobisa dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka xanibtay inay soo galaan dadka ka imaanaya Soomaaliya sababo la xiriira faafitaanka cudurka COVID-19 qoraal ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay in Soomaaliya Qatar iyo waliba Oman lagu daray liiska loo yaqaano liiska gaduudan isla markaana laga bilaabo maalinta Jimcaha aysan dadka ka imaanaya saddexdaas dal soo gali karin dalka UK muwaadiniinta haysta baasaboorka UK ama Ireland ee dalalkan ka tagay ayaa loo ogol yahay inay soo galaan UK hase yeeshee waxaa qasab ah ama qasab ku ah muwaadiniintaasi inay muddo 10 maalmood ah isku karantiilaan hotel laga bilaabo 19ka Maaj 2020 dadka ka soo baxaya Soomaaliya Qatar iyo Cumaanba ama ba soo maraya dalalka 10kii maalmood ee tagay looma ogolaan doono inay soo galaan UK kaliya muwaadiniinta Britain iyo Ireland ama dadka degan halkaan ayaa loo ogol yahay inay soo galaan balse waa inay isku karantiilaan 12 maalmood ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda UK talaabadan waxay gacan ka geysan doontaa in la yareeyo halista in nooca cusub ee COVID-19 ee markii ugu horeysay ka soo shaac baxay ee dalalka South Africa iyo waliba Brazil uu soo galo UK ayaa lagu yiri qoraalka Soomaaliya ayaa waxaa toddobaadyadii dhowaa aad uga sii sare kacay kiisaska cudurka COVID-19 iyadoo dhimashaduna ay aad u korortay waxaana jira tuhun ah in nooca COVID-19 ee South Africa lagu arkay uu dalka soo galay balse dowladda federaalku ay weli taas xaqiijin lagu murasan yahay doorashooyinka ayaa ina soo saaray sheekh waxyaabo ku saabsan arrimaha doorashooyinka guddiga lagu murasan yahay hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray kulan looga hadlayo dhinacyada hoggaanka golaha siyaasadda ee doorashooyinka oo golaha siyaasadda ay qorsheynayaan si degdeg ah u qabtaan una xilligan oo la xiriira waa xilligan tabashooyinka jira ee dalka si loo bilaabo doorasho loo dhan yahay oo cadaalad u dhacda iyo himilada ummadda Soomaaliyeed oo laga miri dhaliyay sida lagu jiro qoraalka guddiga lagu murisan yahay ayaa lagu eedeeyay in ciidamo iyo shaqaale rayid ah ay yihiin oo ay hoggaamiyeyaasha golaha siyaasadda ugu baaqeen inay ku daraan arrimaha doorashada go'aanada ay gaarayaan sida loo xaqiijin karo qoondada haweenka oo ka mid noqonaysa baarlamaanka 11-aad ee dalka qoondadaas oo sida ku cad heshiiskii la gaaray laga dhigay in 300,000 haweenka ay ku yeeshaan guddiga asaga oo maanka ku haya caqabadaha kale ee haweenka ka hortaagan ee ka mid ahaanshaha ama ka mid noqoshada baarlamaanka iyo duruufaha jira ayuu ugu baaqiyaa golaha wadatashiga qaranka iyo waliba xubnaha kale 500,000 in laga dhigo tirada haweenka ay ku yeelanayaan baarlamaanka 11-aad
ugu dambeyn gudiga lagu muransan yahay doorashada ayaa ugu baaqay in markale dowladda federaalka dowlad goboleedyada inay fuliyaan heshiiskii September 17 la gaaray gudigan oo ay lagu muransan yahay soo magacaabeen dowladda federaalka maamul goboleedyada ayaa waxaa kasoo horjeestay xubnaha midooda musharaxiinta madaxweyne farmaajo iyo weliba wasiirka caafimaadka soomaaliya maanta waxaa lagu bilaabay tallaalka COVID-19 ee dalka la keenay inkastoo tallaalkaas ay soo baxayeen in wadamo badan laga soo diiday isticmaalkiisa cali xasan cali ayaa mar kale warbixintan eegaya tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19 oo shalay dalka la keenay ayaa maanta munaasabad lagu daafurayay lagu qabtay magaalada muqdisho munaasabadan oo lagu dhex qabtay isbitaalka Martini oo ah goobta lagu karantiilo dadku u soo ritay cudurka COVID-19 ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah madaxda isbitaalada Muqdisho iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir tallaalka ayaa waxaa lagu bilaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Fuusi Abikar Nuur Dr. Fujo oo ah la taliyaha dhanka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka iyo Maxamed Cadow oo ah agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda xilgaarsiinta Dr. Fuusi Abikar Nuur oo munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in tallaalkan uu yahay mid la hubiyay muhiimadna ay tahay in ay qaataan dadka Soomaaliyeed tallaalkan waqti badan laga soo shaqeeyay waa la soo xafuujiyay wadamada ma joojinin yurub intooda badan ma joojinin xakada iliyeed hase yeeshee waxay ahayd nooto khaas oo la ogaa oo la yiri hal la xafiyo ma aha in la diiday laakiin baaritaan maadaama ay dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragta dhiigga xinjiroobay waxay ahayd haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii aan sixinahay tallaalka ka shaqeynaya waa la fariistay waxaa la yidhi calaamadaha dadka soo dhigtay looma xiriirin karo AstraZeneca shirkadda waray soo saartay guddigii waa la soo saaray oo WHO annaga waxaa naloo xaqiijiyay inuu safe yahay aan isticmaali karno shalayay timid waadna u jeedaan inaan isku dirno waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno dujinna waxaana say shahaad idin horseedeen qof walba nafta waa jecelyahay waxaan rabnaa in bulshadaaadino in bulshada ilaahay kasako yacni dadaalkana la faray in tallaalka keliya lagu ekaanin afka la xirto la kala dheeraado gacmaha la dhaqdo lays ilaaliyo meelaha ciriiriga layska ilaaliyo dadka cudurada raaga iyo dadka waayeelka oo nugul la ilaaliyo taxadarka in laysku wada daro si aan u badbaadno ilaahayna wada badbaado dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaatay maanta tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19 sida lagu baahiyay bejka Facebook ee Fila Soomaaliya madaxweynaha ayaa adkeeyay mas-uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba ka saaran samata bixinta caafimaad iyo nololeed ee dadka Soomaaliyeed madaxweynaha ayaa xoojiyay ololka ku aadan inay yartahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurka iyo halistiisa sii kordhaysa iyadoo la fudaysanayo talooyinka iyo awaamirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka dadka Soomaaliyeed mas-uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelka muwaadiniinteenna si aan uga hortagno in uu soo rito cudurkan safmarka ah ee dunida aafeeyey muhiimadda ugu weyn waa in aan dadaal kasta gelinaa ka hortaga cudurkan innaga oo xoojinayna tayada iyo adeegyadeena caafimaad ayuu yiri madaxweynaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyay wasaaradda caafimaadka dhaqaatiirta kalkaaliyaasha adeegayaasha iyo guud ahaan bahda caafimaadka dalka dadaalka umuga weyn ay ku bixiyeen badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha ayaa ku amaanay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hoggaamiyo Maxamed Xuseen Roble dadaalka ay ku bixisay in tallaalka cudurka COVID-19 uu soo gaaro dalka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta xoogan ee ka dhexaysa guddiga heer federaal ee xukuumadda iyo guddiga heer dowlad goboleed ee ka shaqeynaya arrimaha ka hortaga cudurkan COVID-19 waagaaga warbixinadaas ayaa ugu dambeeyay saaxiibyaal warkeen iyo caawana wanaagintaas